waxa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer tababar socday muddo 3 maalmood ah isla markaana loo qabtay maayirada kala duwan ee gobolada Soomaaliland tababarkan ayaa haamid kor loogu qaadayay awoodda isku xidhnaansho ee degmooyinka kala duwan ee Soomaaliland ee ku mideysan ururka dawladaha hoose ee Al-Ghazal ugu horeyn bara saabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayir ku xigeenka degmada Burco oo gabagabadii shirkan ka hadlay ayaa u mahadnaqay maayirada Soomaaliland ee kulankan ku qaatay magaalada Burco runtii gobolka Togdheer iyo magaalada Burco waxa sharaf weyn u ah in lagu qabto shir noocan oo kale oo ay isugu yimaadeen dhammaan dawladaha hoose ee degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii waa soo dhaweynayaa sharaf weyn oo inoo tahay lagu qabto gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco sidoo kale runtii waxaan jeclahay halkan inaan ka hambalyeeyo waxqabadada iyo horumarada kala socda degmooyinka kala duwan ee halkan maanta jooga waxaan uga mahadcelinayaa maayarada 10ka degmo ee maanta seminaarkan halkan ugu soo gabagabeeyay oo hoggaaminayo maayarka maayarada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Cabdiraxmaan Sotolko aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxaanu sii wadaynaa ballan qaadaynaa wadajirkayagii iyo horumarkayagii iyo isku duubnaantiidii aanu halkan ku soo gaadhay iyo tababarka wixii nooga soo baxay intaba inaanu horay u sii wadi doono aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo iyaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahadceliyeen martigelinta magaalada Burco ee shirkan iyagoona faahfaahin ka bixiyay ujeeddada kulankaasi sharafta noo tahay iyo farxad inaanu saddex xisho tababar halkan ugu jirno oo joogno magaaladii Soomaaliland lagaga dhawaaqay tababarkaasoo saddexda cisho noo socday waxaan aad ugu mahadinayaa xubnaha ka socday FNJ isbixinayay macalimiinta ahaa dhammaan maayirada intaasoo dhan joogay sidii loogu qaadi lahaa aqoonta hoggaanka sare ee ururka dawladaha hoose oo ah udoodista iyo wadahadalka ururka dawladaha hoose iyo sidii cod midaysan u la yeelan lahaa waxaa kaloo maanta halkan lagu aasixiyey saddexdii qaybood ee uu yeelanayo ururka xubnihiisa guddi hoosaadyadii uu yeelanayay oo saddex guddi aan halkan ku magacownay aan soo jeediyey maayaraduna ku ansixiyeen aad iyo aad buu ahaa tababar muhiim ah oo baraarujiyey maayaradii ka qayb galay iyo guddi ahaan xilkoodiiba keentayna inay halkan si tifaftiran oo aad u hufan uga qayb qaataan tababarkii annaguna aanu la joognay anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha waxaan mahadnaq uga soo jeedinaynaa guddiga meerada ka qayb galay ururka soo qaban qaabiye Al-Ghazal wa Khalid Bakayle wararka fogaanta raga xorta Star TV Burco.